بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. عيدا تريديس وحوغا ايتاي وغداد ديغان كاين لا سو غريناي غارهان بورليدا دغمدا عالكري ايريدا ان غلال ربي عيدا كنا واسا حوجتي سي كل كان هلي وان كو هرتغني وحانو كو هرتغني وان ان اوو تغني دغالكي اوو هريي كو كبلودي تولير هولو ليرادا دغمدا هرغي لا هوس سمادا يان دغالكي اوو ريسان كبلوني dagaalkii ugu horreeyay halkaa ka bilownay isla korkiiba waan jibinay shaaca naga madoobaaday shaaca kulku naga madoobaaday habeennimadii meesha baan barnay aroortiina raadkoodii yaan ku dhacnay intaa carre yaan aroortiin raadkii ku dhacay jir jir dhur waa la yidhaahdo hululka hooseysaan ugu tagnay halkaasaan ku soo afjaray argagixisada deegaankeenna boqolkiiba sagaashan iyo sagaal dadka shacabka ahi aada bay yacni uga soo horjeedaan imika waxay jirtay dagaalka ma garanaysaa meesha aanu ka bilownay ugu horreysay cidda nagu hagaysay shacabkan bay ahayd markii dambe ay naga carareen dagaalka dhuumaalaysiga ay bilaabeen cidda ma garanaysaa ina soo tusay ee meesha ay ku jiraan soo tusay shacab un bay ahayd iminkada lafteeda fiigii ka baxay iyo dhaawacii iyo wixii ay jiidanayeen inay la baxeen dadka ma garanaysaa inagu hagayeen kor saajinaya ma garanaysaa ciidanka howlgalka ku jira kor saajinaya waa dad shacab un marka bulshada waxaan ku baraarujinayaa ururka argagixisadu hadda ka horba waan u sheegay in badan media waan soo istaagay ururka argagixisadu dhibaatada uu ummadda soomaaliyeed ku hayo waad la socotaan xildhibaanada 24 saac laysku qarxinayo iyagoon waxba galabsanin oo dalkoodii iyo deegaankoodii yacni jooga la dhibaataynayo naftoodii qaaliga ahayd ma garanaysahay lagu ma garanaysahay beegsanayo waad la socotaan hooyooyinka qaraxa lagu dilayay masaakiinta ayaan waxba galabsan dadka masaajidada loogu galahayay ee lalaynaya ee masaakiinta ayaan waxba galabsan ee dalka soomaaliya waad la socota marka maadaama xaaladda soomaaliya ka jirta aad la socotaan innaga dee burcad ama subag inama siinahayaan kolka yimaadaan dhibaatada ay soomaaliya ku hayaan oo kale unba innagana ma garanaysaa iyo tu ka daran unba inagu hayne marka inaan ka digtoonaano oo hadda ka horba yacni xogta sidaad noo siin jirteen naloo siiyo tiimaamka gudaha isoo dareen iyo kuwii xuduudda ahaaba labadaba howlgal baan ku jiray howlgalkiina waanu ku guuleysanay waan soo afjaray wixii furkoodii iyo waxoodii iyo baabuurta wadeen waan gudbay waxaan gubnay iyo waxaan soo qabanaan ka dhignay ayagiina waan ka tallaabo qaadnay wax ciidan oo hadda urursan oo maaragtay al-shabaab oo meel jirtaay oo meel joogtaa ma jirto tallaabaan ka qaadnay marka wixii hadhsan iyo xuduudda sida aanu ilaalinay hadda kadib maadaama waxaanay yihiin waxa weeye cadowga bani aadamka ay yihiin cid ayna la colahayn ma jirto oo argagixiso weyn wadan ayna lacol ahayn ma jirtay iyo bani aadam ayna lacol ahayn marka maadaama cadow nolosha bani aadamka halis ku ah maadaama yihiin inaan deegaankanaga iyo dalkanaga inaan ka tallaabo qaadno oo ayna macnaha waxa weeye suurtagelin waxyaabaha ay ku hameeyaan deegaanka dhexdiisa ayna ka suurtagelin taabaan samaynayna haddii la dhaha booqashada madaxweynuhu noogu yimid dhiirigelin iyo booqashu noogu yimid la wada socoteen baa maalmahan shacabka deegaanku guud ahaanba wuxuu garab istaag iyo dhiirigelin u sameynayay ciidanka xoogga gaarka ee dowladda deegaanka soomaalida oo shaqooyin wax ku ool ah iyo halgan la galay argagixisada al-shabaab kana soo hooyo guulo waaweyn anagu ah shacabkii magaalada jigjiga iyo dhallinyaradii deegaankaba maalmahan waxaan ku howlanayn garab istaagga ciidankeenna inaan si weyn uga soo muuqano ilaahay waa nagu guuleeyey jigjiga oo dhan iyo deegaanka oo dhan baa waxa weeyaan gargaar waxaan dhahdaayey taageero iyo mid maxaan dhahday maal iyo mid maxaan dhahday dhaqaalaba waxaa bixiyey shacabka deegaanka waxaan hadda maanta ku wareejinay ciidanka gaadiid kala duwan oo ay saaran yihiin sharaab biyo caano raashin waxaa ilaahay mahadiyey saaka inay halkan ka baxeen wax alla wixii shacabka magaalada jigjiga ee qabaleeyadii shacabku ay ku deeqeen oy aadeen xagga iyo furinta iyo goday inay aadeen sidoo kale waxaan wareejinaysaa isla saaka geel ciidanka ay ugu deeqeen hablo wan wanaagsan oo qurbajoogo iyaguna yidhi geel baan iibinaynaa guud ahaan waxaan ilaahay ugu mahadcelinaynaa inaan ciidankeena xoogga gaarka ah
aan garab u nahay walaaladood anagii naga dhasheen anagii noo dhimanayaan garabkiina nahay anytime waxaan aad ugu mahadcelinaynaa dhammaan shacabka dowlad deegaanka meel kastoo joogaan maadaama ay noo hagarbaxeen ayna tuseen inaan nahay wiilashoodii kasoo dhexbaxay oo ay garab taagan yihiin habeen iyo maalin ciidanka jiidda hore ku jira dagaalamaya ay ag taagan yihiin hooyada macnaha rafaadsan ay u hurayso inta yaray biilkeeda ah oy la tegayso xuduudka aan lalaynahay soomaaliya aan kula dagaalamayno argagixisada al-shabaab aada baan ugu mahadcelinaynaa maanta waxaana soo gaaray agabo kala duwan oo shirkadda miina ay kow ka tahay oo iyo shirkadooyin kala duwan oo maamulka magaalada jigjigaa neefaf xoolo nool iyo raashin kala duwan caafimaad macnaha daawooyin iyo caano waxaasoo dhan ilaahay baa laga helaa kasoo kow bulshada dowla deegaanka ayaa ku mahadsan maadaama ay aada iyo aada ay noo garab taagan yihiin annaguna waxaan rajaynaynaa inaan amnigooda sugno meel kastoo joogaan sida horey u seexan jireen inay ku seexdaan amnigooda cidna aynan macnaha ayn waxba ayn gelin dhiiri macnaha wax cabsiya inta anagu joognana annagu aan uga horeynayno wixii dhimasho ah insha allah haduu ilaah yiraahdo aad baad u mahadsantiin jacaylada ay u qabaan ciidamada geesayaasha ee booliska gaarka ah iyo shacabka tobanka gobolba uu ka duwan yahay gobollada kale oo jacaylad saa-ida ayaan u qabnaa naf bay noo hureen maal bay noo hureen afartanka saac wayna garab joogaan saakada iminkaan joogno wayna garab taagan yihiin marka iyadoo xaaladda gobol ku jira ay sidee tahay haddana ayaa waxaan garanay markaa in shirweynayaal fara badan oo lagu taageeraya shacabku abaabuleen oo lagaga soo horjeedo ururkan alqushaash wax kaloo la sameeyey dhalinyarta intaysa abaabuleen bay iyaguna dhiig horis fara badan ayaa iyadana sidoo kale la sameeyey waxaa la diray sidoo kale oo shacabka iska wariyay khudaar aad u fara badan waxaa la diray yaa iminka halkan taagan raashino kala duwan oo noocyadiisi kala duwanaa sonkortii bariiskii iyo timirtii iyo buskudkii isugu jira biyihii haylandhigii ayaa isaguna sidoo kale diyaara waxaan u taagannahay dharaartii aan maqallay iyo joogeenna hawshaasi aan uga qaybgeli lahay ayaan u taagannahay marka waxaan leenahay annagu abaabul baan gallay shalay ilaa 8 ilaa 12 dhiig baan shubaynay oday dhallinyar gebi ayaan dhiig baan shubaynay abaabulkaasaan ku jirnay hantina waan ururinay hantidii waa naga iminka diraynaa khudaar dhowr kulan kiilo waxaan dirnay 350 kiilo oo khudaar ah waan dirnay boqol kintaalo oo sonkor ah inaga sii horeysaan ha waxaan dirnay timir waxaan dirnay buskud waxaa wixii loo baahnaa waxaana weeyaan khudaardaasi iyo arrinta abaabulkaasina waxa weeyaan waa bilow waa mana fadhiisanayno ilaa shaydaanka intaa waddankayga laga bixinayo ciidamada geesigaana waan garab joogsanaynaa waayo annaga amaha gaar inagu leeyihiin waxaan maanta joognaa magaalada goday oo 500 kilomitir u jirta jigjiga waxaana keenay waa dhibaatooyinka ay soo wadaan ururka argagixisada al-shabaab kaasoo ciidamada gaarka iyo booliska ay guulo fiican ka keeneen marka inaan annaguna shacab ahaan ka qayb qaadanno waxaa la wixii kale new booliska u baahan yahay inaan la garab taagannahay inaan u muujino darteed baan u nimid masaafadaa dheeraan ugu nimid masaafadan waxaa soo gaadheen ah godankeenna maanta raashinka noocyadiisa kala duwan kaasoo gaadhaya lacag 5 million u dhiganta ayaan keennay waana xabadu waa fara badan tahay waa qayb ka mid a xabadii marka ciidanka lala daba socday raashinka iyo biyaha waa xabadii oo iyaduna dadban marka nin walba qaybtiisa ku aadan inuu qaato shacabkeennu waa shacab fiican waa shacab baraarugsan oo u soo jeeda sidoo kale ku baraarugsan dhibka ay soo wadaan ururka argagixisadu nabaddana aad u jecel marka iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa